بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن ضوضي الملك السؤال جوكتان ديلكيمبا سيدو كلا كلنتو عن دمان مرتي شرفتا قيمها بدن برنامج كان نقل سوق بشيء وبرنامج كي أفراد وأن وجهد لنا أرمها نبضة يحصلون ذا دلك الصومالية وأن ديرد كسار إنه بل شعب الصومالية سيدا أي وقع قادن كران نبضة كديم حسوقي كده عايز جزء كسوبه أفريقيا كي بشهر أكتوبر سنة كنسير دمانية إلا بكون يتضبية طبعاً برنامجك عن قلبت هالكم بقابلنا إنه وحنو مركز يكون يجينا موضوع عوان كيسو وياهي دورك أي بالشدة ريدك يصيدوا كلا دتك كلا دل يردوا أي كم ديهن أي كقادن كران إلى لنت نبضة يكون تجد ربشتها وحبرنامجك نقول قيل دونا marti kala duwan oo halkan inoo fadhiyo oo nala falanqeyn doona mawduuca aan galabta ka hadli doono sidoo kale dhalinyaro qiimo badan iyo dad cuqaal ah oo tulooyin badan haya ayaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb gali doona kuwaas oo su'aalaana weydiin doona guddiga halkan fadhiya iyo sidoo kalena bixin doona talooyin ku aadan mawduuca aan galabta halkan uga hadli doono kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad ka daawan doontaan telefishinada Soomaalida iyo sidoo kale baraha bulshada oo aanu markaasi ku baahin doono si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan talooyinka iyo xigmadaha barnaamijkan ay dadka ka qayb qaadanaya ay bixin doonaan waxa barnaamijka laga qayb galaya oo aan u mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga aan uga mahadcelinayaa Cabdifataax Cumar Xalane afhayeenka maamulka gobolka Banaadir عبد الله محمد آدم أو قدوميها أورك أما دتك دبدا أما قرب جوكتا دبدا جده كسرلابتا يقدوميها هاي قدومية عبد الله وحصلوا كله برنامجك وجمعت عليه إنه نقل قيب القادنية محمد نور علي أوليقنا نوراني وأقوياء الصوماليات وقت بدنا كسر شقية أرمها بالشدة ريدك يوردا بالشدة ريدك دور في عنا كسر قاتي وأنا أقولي يا سيد حدوبة في وقت غالية أي ناس هرين ويجعلهم دليلنا الصومالية هل كان فبسا يدمر مدة الصومالية بين وقفة إذيان بلوحة يكوجهن موضوعا سيد أيلتها هاي ضمانتين وأنا دي مهلنا سيد نقول سوق بشيء برامج كان قرح بدن وتضبطكي أفراد عن هالكم بقبلنا إنه وهرين وحنكون بلاويا نوراني أقويها الصومالية أرمها بالشدة الرئيد كان واحد بدل كسر شقية سي عن واحد بدل نقول فهمنا ورد بالشدة الرئيد كسر شقية سن نوراني ورد بالشدة الرئيد حابنا على تلمامة إن دولة مهم يهين wadashaqeyntooduna aan laga maarmin bal marka hore dhalinyarada halkan fadhisa iyo dadka daawanaya waxaad u sharaxdaa kaalinta ay ururada bulshada rayidka ah ay ka qaadan karaan kobcinta nabadda iyo ka hortagidda rabshadaha السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته marka hore waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ka socota iyo madaxda kale oo dalka dibadiisa laga soo booqtay dalka waddan yimid soo dhawaadaan leenahay dhammaan waa u mahadcelinayaa dhalinyarada quruxda badan ee ka soo qayb gashay barnaamijkan runtii marka hore waa ka hordaanay ehel ummi waxaa laga yaabaa dadka marka la fiiriyo aqoonyahan waaye arrintaas adigu soo shaqeeyay nin garweyn inay raadinayeen laakiin niyo runku yimid cunigan waxaa se wax loo wada inay dhaan laga yaabo baash 4.5 mia marka waa la soo shaqeeyay yaraanteedii ilaa ku dhex jirnay insha Allah wixii ilaahay naga fahansiiyaan sameynana marka waxaan rabaa haddii su-aasha intaan guda galin ka hor dadka waxaa laga yaabaa inay in badan isweydiiyaan bulshada rayidka maxay tahay bulshada rayidka waxay tahay aan fiirino marka hore waxay tahay bulshada rayidka waa koox ama group isu yimid shuruudo ama dastuur samaystay iskuna raacay in ay ummadan u adeegaan kana madax banaan dawladda marka hore saas inaan isla fahno bulshada rayidka dadka halkaa fadhiyaan dhihi karna marka sidaas daraaddeed haddaan isku ujeedanahay shuruudna kala celinaysan ay jirto dawladdan aan ka madax banaanahay dawladda mushaaraad iyo wax intana sayso noo hadla anaga aysan dhihin marka intaas ayaa soo koobi lahaa definitionkiisa door ayay leeyihiin marka sida bulshada caalamka adduunka oo kale ama civil society adduunka ka dhisan door ayay leeyihiin doorka koowaad waxaa ka mid ah inay controlaan awoodda dawladda haddii la doorto madaxda qaranka la doortay waxaa laga yaabaa shakhsiyad inay iska soo dhex galaan oo ay dhaan baash
afartan sano ku miirso ama si kale ama abuse power inay sameeyaan ama revenge ama arsi ama wax si qaldan powerkooda ama awoodii la siiyey ummadan u egmatay inay si qaldan u isticmaalaan civil society waxay controlaan awoodda dowladda haddii wax qalad ay sheegto dowladda ayaga la macaamilayo ama la hadlaayo oo bulshadana u muujinayo sida bulshada caalamka ka jirta ama civil society adduunka u shaqeeyaan runtii dowladaha ayaga ka awood badan waxaa inta badan laga baqaa oo madaxda dalka ku baqdaa waa civil society-ga nasiib darase annagu waa ka bixi doonaa insha allah laakiin sidee la rabay uma dhisna keena qodobka labaad waxaa ka mid ah inay musuq ayaga ay controlaan dowladda inay access u yeeshaan dowladda laftarkeeda qodob dastuuri oo u fasaxaya inuu jiro inay geli karaan meelaha qaarkood inay soo fiirin karaan oo dowladda gudaheeda wixii ka socda ay ogaan karaan laakiin haddii la yidhahdo meeshaan sooma mari kartid la yidhaahdo banaanka de wixii nin kuu sheego waa unbeen laakiin gudaha markii loo galo waxaa runta inay sheegi karaan tan kale awoodda dowladdan waxaa xaq ku ah ayadana waajib ku ah inay u ogolaato inay sheegaan reality-ga runta ay arkaan bulshada rayidka ah waxaa ka mid ah sidoo kale inay dhiirigeliyaan dadka doonaya inay siyaasadda ka qayb qaataan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadin kastoo adduunka ku nool inay doorkoodii ay rabeen dadkaas inay ka qayb qaataan siyaasadda inay u fududeeyaan waxaa laga yaabaa in qof markaas power haysta awood haysto qof kaloo banaanka joogo politician ama siyaasi ah uu u diido isagoo isticmaalaya awoodda dowladeed ama publicada oo uu haysto isagoo u isticmaalaya saas daraaddeed civil society-ga arrintaas way ka hor imaanayaan oo waxaa la rabaa qof markii madaxweyne u ahaa tusaale 4 sano ka dhamaatay doorasho markuu galay waa in hantidii qaranku uu maamulayay lagala wareegaa si muwaadinka Soomaaliyeed oo rabo inuu madaxtinimo u tartamo isagana fursad u helo laakiin qof ku fadhiyo madaxda ugu sareysa dalka ah ama bila Soomaaliya ama oo kala fadhiyo tusaale laakiin waa ka raalgelina madaxda dalka uma jeedo laakiin tusaale un baan soo qaadanaya oo meesha fadhiyo iyo nin muwaadin oo banaanka joogo si kasta uu garta badan yahay waxaa loo isticmaalaya ciidankii baa loo isticmaalaya awoodii dhaqaalihii baa loo isticmaalaya saas daraaddeed ma dhaqaaqi karo marka doorka bulshada rayidka ah waxaa laga rabaa in ayada laftirkooda musuqmaasuqaas ay controlaan ayna dhiirigeliyaan dadka banaanka jooga ay dhageystaan adduunku waxaa jiro markii oo xisbi uu wadan maamulayo xisbi kaloo mucaarad oo banaanka jiraa jiro xisbiyada mucaaradka waa la dhageystaa civil society-gan waa la shaqeeyaan labada dhinac si isku mid ah laakiin ma dhahayaan civil society maadaama dowladda awood ay leedahay aydan u hadlayna ma dhahayaan waxaa ka mid ah in ay horumariyaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka iyo waxyaabaha muhiimka ah dabcan Soomaaliyeed markii dimuqraadi la yiraahdo waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay sensitivity ama wax kale ay ka qabaan aniga dimuqraadi waxaan ula jeedaa anay shakhsiyan waxa shariicada islaamka ku hor imaaneen oo xornimada iyo sida wanaagsan hadii loo fiiriyo laakiin haddii wax qaldan loola jeedo kuma jiro midaas laakiin markii la qeexayo dimuqraadiyadda laftirkeeda waxaa la dhahaa dadkay ka timid dadkay u timid dadkaan iskale marka hadday saas tahay wixii sax ah aan ka qaadanaynaa taasna shuruudaheeda ka mid ah iyo doorka ay qaadanayaan waxaa ka mid ah in civil society ay dowladda u gudbiyaan araada dadka ardayda ah jaamacadaha iskuulaadka meelo kasta bulshada aan codkooda la maqli karin inay u hadlaan dowladda codkooda ay gaarsiiyaan ayaa doorkooda ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah in hogaamiyaasha berito mustaqbalka si sax ay u dhisaan hogaamiye korrupted ah ama musuqmaasuqa ama si xooga ku rabo ma ahan qofku waa in lagu doortaa ay diyaariyaan xaalad bulshada gaari karta inay qofku ku xulan karaan ay ku dooran karaan wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo waxqabadkiisa laakiin aan lagu dooranaynin beeshu ka soo jeedo iyo inta xildhibaan oo beeshiisa meesha ku leedahay aan lagu soo dooranayn taasna waxaa laga rabaa civil society inay soo dhisaan sidoo kale waxaa ka mid ah inay usoo bandhigaan arrimaha muhiimka ah dalka masiirka dalka markii dastuur wax afti la qaadayo oo kale waxyaabaha xasaasiga ah waddanka madaxbanaanidiisa wax u dhimaayo waxyaabaha horumarka waddanka taabanaya laakiin waa big issue ah arrin aad u weyn ah inay usoo bandhigaan bulshada media kaliya ma aha maanta media waa mahadsan yihiin idaacadaha bis laga sheega wixii muhiim ah ama dhibaatada dhacdo laakiin civil society inta badan doorkooda aad u gaaban yahay sabab badan oo jira awgeed in ay furaan civil society dib u heshiisiin in bulshada isla hadlaynin la yiraahdo civil society ka dhisan ama civil society laftirkiisa qof shakhsi oo dhisto ama beel ugu soo jeedo markii la yiraahdo aniga gobol Himalaya waxa ka dhisan civil society beeshaas ay u badan saas daraaddeed beeshan waxa ugu badan laftirkeeda cid meesha ugu badan haddana dadka la dulminayo lagama hadli karo sababtoo ah ninka meesha madaxda kaan waa mas-uulkii waaye civil society waa in adeerkiisa haysto saas daraaddeed lama dhihi karo civil society oo cadaalad ka hadli karto lama dhihi karo waxaa la rabaa inay dib u heshiisiin sameeyaan dadka transparency u sameeyaan weliba haweenka iyo carruurta iyo dadka loogooyaanka ee dhaqan Soomaalida inay aad doorkooda u soo muujiyaan waxaa aad bay u badan tahay doorarka ay leeyihiin civil society haddii aan sharxaadooda si gudagalan lama soo koobi karo laakiin waxaan isleeyahay waxyaaba qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya waxay tahay
waxay ka qayb qaadan karaan doorashooyinka xilliga jiraan civil society aad baa looga baahan yahay dalkan ayagaa gacanta ugu qabto inta badan oo ayagaa la shaqeeyo madaxda dalka ayagaa la shaqeeyo xitaa haddii oon xilka laga qaadan qofka ayagaa la socdo markasta intaan waxay intay ka baxeen waxaa ma accountability iyo xisaabtan badan ay sameeyaan doorka haddii la yidhaahdo marka nabadda sidee loo dhisi karaa oo civil society uga qayb qaadan karaan su-aasha saas way soo maaha haddii civil society oo nabadkii ku yimid si saxa loo doortay uu jiro nabad waa la keeni karaa laakiin civil society oo gacan kale ku dhex jirto ama qaab kale oo qaldan isku abaabulida wixii qaldan soomaalida waxay tiraahdaa ayadoo jirto oo civil society sida standardka saxda ah civil society intaan dowlad soo sheegnay soo sharxayna haddii shaqadiisa ay mar tahay dowladna baawarkeeda ay controlayaan qaladaadkeena ay sheegi karaan nabadana way dhisi karaan oo waxaa laga yaabaa qof dambiilaha markuu soo dhex galo ummadda civil society si hoos in loogu gudbiyo waxaa laga yaabaa qof shaksi haddii qalad maanta kiis meesha ka dhaco inuusan sheegi karin oo lasoo raacayo laakiin waxay si toos ugu gudbin karaan civil society tusaale booliiska oo kale haddii fal ay ku arkaan qof waxaa laga yaabaa in su-aalo badan booliiska ay ugu baqaan ay weydiiyaan civil society waa la shaqeyn karaa awareness badan ay sameyn karaan iyo wacyigelin bulshada inay wacyigeliyaan ay dhahaan waxaana idin wanaagsan waxaana noo daran intaasaa sameynana saasay sameynaa marka doorkoodu waa iska muuqdaa oo bulsho haddii ama waddan hadduusan dhisneen civil society-giisa ma dhismaayo dowladdiisna ma dhismayso waa maasanta maxamed nuur cali nuuraani waxaa sii yahay cabdifataax cumar xalane ayaan umaanayaa afhayeenka maamulka gobolka banaadir afhayeene maamulka gobolka banaadir ayaa mas-uul ka tirsanayaa tahay bulshada rayidka muhiimad intee la-eg ayay idin leedahay marka laga hadlayo ka shaqaynta nabadda gobolka gobolka banaadir kaalinta leeg ay idin tahay ay ka qayb qaadan karaan amniga iyo arrimaha bulshada ka qayb qaadan anaga muhiimad gaar ay noo leeyihiin gobolka banaadir iyo sifilku way isku xiran yihiin gobolkan banaadir dhalinyaraha xukuma oo dee ummadda u furan oo open minded ah shacbiyad kule magaaladan dhexgala shacabkiisa jecel inay dee magaaladana nabad noqoto waad aragtay gudoomiyaha gobolka banaadir qof walbo inta fadhiya uu ogyahay activity-ga iyo waxyaabihi uu ka sameeyey wixii soo dhacay oo 14 October dhacay marshada ugu dambeysay dhacay oo booliiska lagu laayay marka xiriirku uu fiican yahay waxaad arkaysaa in xogta la helayo gaari hebel qarax wada qof shacabaa soo sheegay hebel loo maray qof shacabaa sheegay hebel miina ku xiran baabuurkiisa qof shacabaa sheegay marka there is a lot of communication oo shacabka iyo gobolka banaadir way jirtaa iyana qabyana way jirtaa wada ma dhahayna dee waa completed ma dhahayna inta dhimana waa la gaaraya annagu waxaan sameynay in la heli karo xogta gobolka la heli karo tusaale numberaa jira oo aad heli karto guddoomiyaha la hadasho aad xaq u leedahay waad garaacdo oo aad tiraahdo daacadna ba garaacdo xogta noocaasaan wadaa fariinta noocaasaan gudbinayaa ha loo gudbiyo guddoomiyaha immediately way gaaraysaa haddaan la gaarsiin dembiga waxaa iskale cidda qaba ayaa kaa iskale adugu inaad waajibkeeda gudato codkaaguna duuban yahay waa muhiim bis marka civilkii iyo nabaddii magaaladan nabaddarra kama jirto qola yaraa nabaddarra ku haysa oo iyagu unta gaara leh mooyaane hadda nabad la-aan kale ma jirto iyaduna way dhammaanaysaa insha allah dilaahidu marka calaaqa rasmiya oo fiican oo wanaagsan ayaa naga dhexeeya civilka inkastay badan yihiin ay ururo badan leeyihiin oo say cabaar u joogaan siyaasiyiin noqonayaan automatic way isrogayaan asoo civil aad koobi baad arkaysaa asoo dee waa tartamaya dhaca jaranjaray marka waa go forward jaranjaro looga soo gudbo maraaxisha kale looga soo gudbo way fiicantaa ku dheedo dee in background lasoo dhiso adoo bulshaawiya ummadda maamusho marka calaaqa fiicanaa jirta marka waa dad maasataba waa mahadsan yahay afhayeen gobolka cabdifataax cumar xalane waxaan siinayaa ustaad cabdalle maxamed aadam oo isna ka mid ah kolleyba bulshada rayidku uu ka mid yahay waa guddoomiyaha qurbo joogta soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ustaad cabdalla waa isla garanay waxa ay bulshada rayidka tahay dowrka ay siinayso maamulka gobolka banaadir iyo dowladnimada guudba
bulshada rayidka ee hadda jira gobolka banaadir ama Soomaaliya oo dhan ka jirta sidee kula muuqdaan mase isleedahay doorkii looga baahnaa way qaateen ay laftigooda su'aal fiican way waa su'aashaadu waa su'aal meesha ku jirta waxaan filayaa saaxiibadii igu hore wax badan ay faahfaahiyeen gudoomiyaha afhayeenka gobolka banaadir oo gobolka banaadir waa maamul goboleedyada dalka ka jira ka mid ah sida protocolka shirarka ah dowladda ka dhaca marka mas-uuliyadda cabdifataax uu haayo afhayeenka gobolka banaadir ah waa mas-uuliyad aada u ballaaran xaqiiqda sida anigu aan u arko ama dadku ay u og yihiin marka faahfaahintuu bixiyey waa u arkaa inay wax weyn tahay oo looga fadhiyo aqoonyahan nuuraani sida uu yidhi in ay bulshada rayidka ay kaalintooda wax badan ay qaateen anigoo marka ku hadlaya ururka gudoomiyaha jaaliyadda ee Soomaalida ee Ingiriiska nahay ururkan halkan ka sameynay markaan wadanka soo gaaray muddo xoogaa kadib ururka loo yaqaan Somali Diaspora Returnees Network ama SDRN oo dalkana la sharciyan loogu diiwaangeliyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo faafinta iyo arrimaha dibadda oo aad ay u qusayso hawshiisa iyo mataqaanaa xafiisyo kale muhiim ah sida wasaaradda dastuurka xaqiiqdii markii aniga aan soo noqdo su'aashaada waxaad moodaa gobolka banaadir waqtiga aniga aan imid ilaa hadda sida uu u socdo tadawarka nabadda may waxaan xagga nabaddan ka hadlayaa nabadda waxaan dhihi karaa runtii muddadii aniga aan imid maanta isma laha faraq weyn baa u dhexeeya aad bay u kabacday laakiin hadda markaan tusaale kuu soo qaato fadhigan halkan hadda aan fadhino da'da dadka halkan fadhiya boqolkii waxaan ku fadhinaa aniga dadka agekayga ama igu soo dhawoy la midka ma dhamo 20 ama 30 ma dhamo waxaad halkaa ka arkaysaa sida loo sheega populationka Soomaalida lagu tilmaamo 70% inay yihiin dhalinyaro markaas civil society-ga la sheegayo waa dhalinyaro dadkeena waaweyn oo da'da yani wixii la mid ah 30% ama 20 bay noqonayaan marba haddii ay marka arrintu sidaas tahay oo civil society-ga aan maanta ka hadlayno iyo doorkooda aan ka hadlayno kobcinta nabadda ma ka galeen kaalinta laga rabay mise kama gelin mar hadday taagan tahay victimka koobaad ee dhacayana mar walbana dhacayan ay ayagu ay number 1 ka yihiin dhalinyaradu marka dhalinyarada kaalintooda weli waa maqan tahay anigu aragtidayda kaalinta dhalinyaradu way maqan tahay laakiin waxaad moodaa xoogaa inay mataqaana wake up call waxa la yidhaahdo inay heleen oo inay dareen sidii dareen inuu ku dhashay inay kaalintoodii bannaan tahay oy u baahan tahay inay ku dhiiradaan maanta marka waxaan dhihi lahaa runtii dhalinyaradu waajibaad baa saaran ah guri ka guri sida loo sheegay guri ilaa guri inay wada shaqeeyaan ma aha xaafad ilaa xaafad guri ilaa guri taasay nabadda ku imaan kartaa waa future-kooda waa noloshooda waa jiritaankooda maanta iyo berri iyo saa dambe marka way ku qasban yihiin ama arday ha noqdo ama shaqaale ha noqdo da'yarta maanta jirta ummaddeena Soomaaliyeed meel ay joogtaba ku nool waajibaad muqaddas ayaa saaran qofka Soomaaliga ah ee wadaniga ah mas'uuliyad laba arrimood mid xuquuqna uu leeyahay xuquuqna waa lagu leeyahay waajibaad uu leeyahay iyo xuquuq uu leeyahay ma heli kar xuquuqda uu leeyahay hadduusan waajibaadka gudarin ninka dhalinyarada ee maanta shaqada doonaya shaqa doonka ah ee waxbarashada soo dhamaystay ee guriga uu joogo guriga ku dhagan cadowgii uu kasoo weeraray ummadda doonayana inuu shaqo helo shaqo ma heli karo awalan waa inuu kasoo baxa kaalinta isaga saarayda ah inuu amnigii meeshuu ku noolaan lahaa uu ka shaqeeyo marka koobaad waxaa jiri jiray wax la yidhahdo shaqo qabso waxaa jiri jiray wax shaqada qaranka ama gurmadka qaranka wax la yidhahdaa jiri jiray tani waxay ka dhigan tahay amniga maanta laga wada qayb qaadanaya oo laga rabo dhalinyarada maanta ama ku dheeraada soo waa ka xumahay waxay ka mid tahay gurmadka qaranka waxaa noqonaya inaad guri ilaa guri wada shaqaysaan wiilka iyo gabadha labada guri oo iska soo horjeeda ka shaqeeya waa inay kala war qaataan waxa zoonkooda ku sugan ama ka dhacaya aad baa mahadsanta Ustaad Cabdallah martida kale panelka ama halkan noo fadhiisana oo mahad celinaya dhalinyaradana aad baan ugu mahad celinayaa muhiimadda ugu badan dhalinyaradan siin doonaa si ay su'aalo iyo talooyin ku aadan mawduuca aan ka hadlayno
ay u bixiyaan dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa in aysan mawduuca ka bixin marka ay rabaan in ay su-aal ama qof weydiiyaan ama tale ay dhiibanayaan sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ararta ama furfurashada hore aysan dheerayn oo ay soo gaabiyaan waxaan ka codsanaynaa inaysan ka bixin mawduuceena ku saabsan nabadaas iyo sida looga shaqayn karo kobcinta nabaddu way bilaabatay sideen u kobcinaa nabadda jirta marka hadda sideen ugu hortegi karnaa rabshado iyo wax kale oo nabaddaas waxyeelayn kara mawduucana inahaas ay ku saabsanyaan marka inaanan xeeldaabkaas aanan ka bixin markaad rabto afhayeenka inaad weydiiso su-aal mawduucan la xiriirta inaad mawduuca ka bixin marka dhalinyarada saddex aan idiin siin doonaa professor dalxan waa nala fadhiyaa inaad su-aal weydiisaan waa jeclaan lahaa dhalinyarada ayaan siinayaa barnaamijka qaybgelaysa su-aale iyo ra'yi microfonka u dhiib wiilashaas dambe haye abuukar xuseen sabriye bare waxaan rabaa marka mas-uuliyiinteeda hal su-aal bis inay iga shaafiyaan annaga iyo ayaga xiriirka naga dhexeyn doona oo ah inaan amniga ka shaqeyno annaga waxaan ugu jirta kalsooni darro oo markaa xaqiiqad ka hadalno oo dadka naga sarreeya ah maadaama kasoo qabo aniga fariin oo kale aan gudbiyey fariinteeda waxaa laga yaabaa inaysan gaarin qofkii ugu sarreeyay ee mas-uulka ahaa waa muhiim qof kasta dalkiisa inuu hortaro abilityga oo saaro si oo horumar ku gaaro caqabada jirta taas waaye fariintaa waxay daaragta u gaari lahday guddoomiyaha gobolka ama presidentiga sidee ku gaari kartaa fariinta aad rabto qofka mas-uulka u socdo wallaahi saasaan ka wada ahaa fariinta ani aan soo gudbiyey oo ah dalkayga inuu isbeddel sameeyo qofka aniga madaxweynaha ii ah ama ay ah guddoomiyaha gobolka sidee ku gaari kartaa dhulninkiisii baa iskale xaqiiqatan markii aan ka sheekeyno haddana sideen uga qayb qaadan karnaa dhanka dowladda saaxiibkayla jooga cabdifitaax waxaan leeyahay mas-uul adiguna hadda shacabkaagii yaa meesha fadhiya waxaan ognahay markii aan xarumihiina soo aadi tagno dhibaato inaan kala kulanno shaksi markaa inta kuu soo aaday mararka qaarkood annagoo goobihii shaqada iskuullada soo aadayna ayaan dhibaato kala kulanna sidee haddaba marka dhibkaasi noola kaga yarayn karaa midda kale waa dheeratay yasin waa dheeratay waa soo afjeer rabaa xoogaa yar waxaana soo dhex galay wax yar waxaan rabaa hal arrin inaan ku daro waddankani waxa ka maqan in meesha laga raadinayo ma jirto waddankani dadka waxaa ka maqan wadaniyadda dadka waxaan soo jeedinayaa marka dhanka ustaadkan aan u sheegayaa ha la diyaariyo manhaj ku saabsan wadaniyadda si dadka loo jeclaysiiyo dalkooda waa mahadsantiin talada koowaad waxaan soo jeedinaa bahda barnaamijka wuu qurux badan yahay ciwaanka inuu derbiga iskaga qornaado kacdoonka nabadda oo reaction lagu daro ficil aan lagu darin sax maaha in hotel la imaado meel qurux badan la fadhiisto adoo gaajo ku hayso inta bis gaajo looma qabo qofka biniaadanka nabadda waa gaajooysa cudurka daawo inuu helo marka meel qurux badan waajib maa fardacayn maaha barnaamijkan inaad sida tabliiqoo kale u tarisaan darisallah marka in sida tabliiqoo kale loo tabiyo waxaan ka wadaa inteena hadda halkan joogto kulli goob waxbarashaa kami galaasaan kasoo baxay qiimaha barnaamijkan buwaagteeda dukaan intaan udhigo ugu soo leex marka waxaan soo jeedinaa fariin weyn barnaamij fiican waaye SYL naga dabageen kara allah u naxariisto inta dhimatay inta noolna ilaah cimriha siiyo deeba nool yihiin in la geeyo goobaha waxbarashada aan jaamacadeeda waxaan kasoo dhammayn doonaa hal xiisad in ay siiso barnaamijkan aan kasoo dhammayn doonaa jaamacadaha kalena waa ka codsanaa markaan leeyahay ha la geeyo sida tabliiqoo kale ha laga dhigo jaamacadoo kale waxay kulmisaa dad badanay kulmisaa dad nabadda dhibkeeda soo hadda waxaan ku faraxsanahay in jaamacadaha ay waalidiin nala dhigtaan meesha aan ka dunnana qaranka ka sokoo guriga waa ana maalin dowladda la duminaya 4 sanaan jiri hooyashaa karinaysaa ila soo qaxay xamar saddexdan soo qaxay shaati kasta waa la soo joogay shaatiga ugu darnaa waxay maanta Ethiopia xamar ay maanta waxaan isweydiiyey beri salaada masaajidka ma laga aadami doonaa I think Ethiopia caladan ka dareensanaa mugta inaan dukan doonin inaan guryaha laga soo bixi doonin markay nolosha caadi u socotay ay iskuulki tagay subax shanaad aan waxaan arkay dhib inuu dhici karo lagana socon karo
waxaan soo gaaray waqti xiisadda markaan ka soo baxo aan go-aan gaari jiray berri jaamaca kusoo laaban iskuulka meelaan marta maanta waa weysay dariskayga baxaa markaan arkan waa baxaa mar waxaan isweydiiya aniga waalaan nahay mar waxaan isweydiiyaa in qofka aragti markuu suulinaayo inuu aragti kale ku suuliyo marka aragtidan way suulin kartaa xanta dhalinyarada ma isku qalbi furno dhalinyarada dowladda ma nala shaqeyso way baabi'in kartaa meesha ku baabi'i kartana waa goobaha waxbarashada goobaha kale dhalinyarada isku tagtana waa in la geeyaa waalidkana in laga soo qaybgeliyo marka ayaa qoyskaa naga duusan hooyada suuqa markay soo aado waagi dowladda ay dhisnaad sheekooyinka waalidka waxaa la arki jira hooyo ilmaheeda qadada usii karsato aabba iyo hooyo ilmihiisa isla fadhiisa isla qaleeyaan aabba laga cabsado talada waxyar tala bixiya dhahda waqtigaaga qabsan hadda marka waxaa jirta hooyada suuqa aad aabbi inuu fadhi ku dirid aaday anoo ku khasbana gabadha dariskaygana saaxiib ka dhigto cabdullaahi albaristaan aniga yar waa isku sheeko manihin waa isdaad hooyo ma joogto aabbana ma joogin cabdullaahi iskooladu saaxiib leeyahay ana guri joogtaan waxaan lahay saaxiib inta iskuulka ila jira marka guriga markuu soo dhismo waxaa dhismaya qaranka taas waa talaan siinaya barnaamijka wariyaasha waxaan siinaya waa mahadsantiin oo soo shaqayseen in heerkan la soo gaaro waa ku mahadsantiin waxaa ka maqan marka maamaha carbeed aan kaseenin carabi ahaana jirta laakiin dhahaysa guri kasta wuu leeyahay suuli ama masquul qaran kasta meel dunsan iyo meel xun iyo qof uraya iyo qof fiican wuu leeyahay kaamiradiisa iyo wariyihiisa u helayso marka warige waxaan kuu sheegi lahaa 7 qodob ee warkaaga ugu horeeya qarax wuu dhacaa ma iskool bulshii markii la galayo afsooniyaan degana jalbaabkaan gashanaya lambaraan diray intee u ka dhacana uura lama arkin alle astaanta dadka dawaafidiyeen oo qarax uura lama arkin qof inuu isqarxiyaa loo maleynaa qof shaqsi ay sheegi wey marka dadka see takhasus u qaateen marka waxaad ani i baray marka inaan takhasus qarax qaata adaa qodobka koowaad waxaa ka dhigtaa qaraxa kasoo qaadata inaan iskuul aada ma sheegaysid in saakiyaanyada suuqeeda la fura ma sheegaysid warka meeshaasa laga sameeyaa kaamirada meel fiican maraykanka way dusanta barobar ani ma tegin mana caynaaye I think aragtideeda gaaraa laakiin wiilkiisa wuxuu ugu hiiliyey kaamirada aniga 4 la sawiran haddaan geeyo shaashadeeda waxaa laga aaminaa 4 sawiran marka maanta hiilka af iyo adin wadanka ugu baahan yahay su-aasheeda soo koowa adeerkay macalinkeyga aan daba socdaa kaalinta ardayda dhalinyarada ma muuqataa way muuqataa laakiin way yarta qof markuu ninkaa kasoo jeedo wax burburinayo midaa wuxuu leeyahay maalin ay kusoo gaari doontaa wix maanta qaldan qor ee berri aday hirgeli markaasaa yaa la dafirin xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo horta salaam ah boqolkiiba salaan kadib golo baarlamaana dhisan aqalka sare qaybta dhalinyarada waa ka naga siiseen oo ku mahadsantiin laakiin waxaa meesha ka maqan arrimihii bulshada waa laga sii waa mahadsan yihiin dhalinyarada su-aalaha iyo ra'yiga saliimka ah dhiibtay waa dhammaantiin waa mahadsantihiin waxaan u gudbin doonaa martida halkan fadhisa ee panelka fadhiya si ay su-aalihii aada weydiisaan ay uga jawaabaan professor dalxa ayaan ku horreyn doonaa anigoo jecel professorka inuu soo kabahay professor fanaantiisa ma gartay aan samayno dhaqanka iyo caadada dhinaca maartay khaldan wax ka eegidda annaga hadda waxa waaye dhalinyaro fara badan baa waxaa isbedel doon baan nahay which kind of isbedel idinka aada rabtaan maxaa yeele odayaashiina meeqaa meesha fadhidaan waa ku raagteen kan waa wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhi mar likulli jadiidin fiihi ladda ma gartaya waa mahmaan dhalinyaro samaysatay waay لكن أنا أضيال بركان يروح على هذا الجديد وأبوه قديم فلا تلد الحياة أرنبا مركب حواي هلا يسفيريو بدك صوماليات الحمد لله ماشي شالي مجنون إن شكرتم لأزيدنكم إلهي وإن كفرتم من عذابي لشديد شالي إلهي ومشان جوجني مقدي هالكان الله مشيدين كوي تبنصع يا قريها اللي هو يناي أمين عامل واتو نقولك كفتم أسي أصوب كتير ninkii reer xamarka u yiri adduunyo wanta waa gadoonti maxaa dhacay ceelgaabta oo waraaba ka yeeray ma soo arkino markaasuu leeyahay ceelgaab waraaba ka yeeray ma la yaabane doqona tahay waryaa meel iska fadhiiso an ma doqon meeshii dadka ugu tira badan xamar joogi jiri minuu waraaba maanta uu ka yeeray ma maartay aniga anda baalko haddaan kuu sheegay waryaa moreersan tahay yiri adiga waraaba horta inta isku noolaay duurka lee lagu ogaayay beleda hadda uu yimid miya haa waraaba duur muxuu ka sameynaya dadkii la noolaay kul beleda yimaadeen asiga maxaa ku reer kaligiis duurka ya
هاش وحوي وعلى اسكو دح جرا ولا يا waxa adiga aad jeceshid dad dhibaysaa jiro nabadda adiga aad rabtid ninaan diyaar u ahayna joogo ya adiga cadaaladda aad rabtid ninaan diyaar u ahayna joogo ya marka waxa waaye hadii ay dawladii ay nabad ay rabto inay samayso in mid kale carqaladayna uu joogo cadaaladii ku ay dhibayso cadaalad daradii u bartay haduu joogo waxaan u maleynayaa masaa'ib luqul bunyan yawman tamamu ida anta tabni ghayruka yadib isma adiga aad goormu ومعرفة أبي تمام واسمه يا وقاري ماشي ربي هدي أديك ما كان يستكمل كل قدومنا ماشي عن فرماجة كل يسحب من السكر ولا خير ما حد يسكر جواري والكيس بس كمان بكرته إذا ما لسمي دليل على سمي وحلي لك الشيء وحكس الدولة دي أي سمي سنم في عناته إذا وحوم شيء جاي متجرت مركز سيدوا مركز نيجي كل كل يرجليه هدي ما تقول كي ودي ما ناي الشباب هرتي ستاجنا هدي وحلا الشيء كي كلا شباب كي أسجن أو يرادو أسجن ما أعتقد إن إسكال وكشيء وما السوق تكتي إن أيده أم مشغول اسمه نقطة قلت لنا هو ير مسرح ما أنا عن أيدي عن هذا أنا أول الكلمة وعير ضدك عن وحنا لو كورين إيه أنا وحسب كورين سوالي ده ما قلت إيه أنا وحسب كورته إيه أنا وحلو ما كور إيه سؤال الويديو صاحبك أبو بكر حسين صبرية برة وسؤال ارتعاديات وفي عن marka laga gudbo gabayga qaraxa ku saabsan marka laga gudbo waxay ka hadlaysay amni bay ka hadlaysay amni markaynu ka hadlayno hal su'aal aan isweydiino yaa horta amni darada wada aan isweydiino su'aasha ma oday 70 jir ahaa wada mase wiil 20 jir ahaa wada qadiya amni wixii ku saabsan yaa ummadda mushkilad ku ah yaa problem ummaddan ku ah يا مالي والبقرها يا أمة بابية إلى نسويتين ويا مالك كستوى قرحة لباتن يشنجر لباتن يسدحجر إيه أنتو ده هذا ويا أذوق الدليل كم يتحي عربنا نقول هذا أنت حتى هل كان فددا الدليل هذا هذا نستعجنو إن كشقينا أمني مقالة دان wax badan baan ka qaban karnaa ilaahay baa idin ku dhaariyay xaqii amni lagu arkaya hadii wiil dhalinyaro ah miina lagu soo xiro oo uu san dhahaynin maxaad miinada igu xiraysa oo inta qol lagu qunfulo la leeyahay jannadii waatan hortaaday fadhidaa kaalay gacanta ku soo dhig ilaahay idin ku dhaariyay booliiska la laayay madana lagu galaya 14 Oktoobar 700 dilmajaa lagu galaya نبى آمن زمان تيلا وكذا وانيو عرفت الله بفوقي ممكن نسا ما كان اللي يرى أمنيو وكتيرا قعنتينا وقشقي أنت أصلا كسوكوبو runtii wuxuu yiri saaxiibkiisa loo badbaadin karaa hadaan aan civil society dalkan u badbaadsan karnaa horta waxaan ku dhilahaa problemka dawladda haysta civil society in haysto Soomaalida isku problem waayo kan dawladda wuxuu ka yimid civil society uu ka yimid sida afayeenku sheegay dhibaatada guud oo haysta waxa waaye midnimo la'aan aan haysato maanta civil society laftirkiisa hadii gudaha u fiiriso problem badan ka taagan inkastoo ay dadaal badan ay muujiyeen oo wacyigelin ay muujiyeen haddana ma helayaan gacan badan dhanka dawladda kama helaan meelo kale oo kala duwan kama helaan marka waxaan leenahay civil society ummadda horta in marka hore isfahamaan waayo ومسين هاي نوراني وحسين دونا أستاذ عبد الله سلو ururkan diaspora returns network xilwan dalxa furitaan kiisa ama daafurkiisa goob joog buka waxaan u jeedaa ujeedadu ka yimid waa soo socda ujeedada keentay waxa way faraqa u dhaxeeya dadka diasporaha soo noqday iyo dadku hore u joogay faraqa u dhaxeeya kelmadda hadda runtii afayeenka inuu ka noqdo aan jecelno kelmadaas waa la dagaalanaa annaga ah qorax joogi oo qurba joog wax leeyahay waa mamnuucnay waxa diaspora policy-ga ka mid tahay inaan kelmadaas la isticmaalin dalku waa la wada leeyahay qofka soo noqday dalkiisa ku soo dalkiisa joogay marka waxaan go'aansanay mabda'a keenay in la abuuro waxay ahayd in faraqa la ilaaliyo dadka la walaaleeyo chance fiican la siiyo dhalinyarada waddanka hore u sii joogtay koow diasporaha doorkooda waa cad yahay siduu afayeenka gobolka banaadir u sheegay
hogaanka gobolka banaadir ka mid ah oo aan aragtaa runteed taabid wuxuu ka mid yahay qurba joogto ka mid yahay dalku ku soo noqoto ku faanina dadkan ku faano ka mid yahay waxa qabadkiisana waa aragteen muddada yareed uu joogay sidoo gobolkan maaragtay ugu hormariyo qaybo kala duwan oo bulshada taabanaysa runtii madaxweynaha ka mid ah barnaamijka ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka ka mid ah waxa soo dhan waxaan siinay nambaraan siinay 1 2 3 registration baan u sameeyay gudoomiyaasha degmooyinka ka mid ah wasiirada ka mid ah xildhibaanaha ka mid ah nooc walba isugu jiraan ganacsatada waaweyn baa ka mid ah kambaniyada ka mid ah maqaayadaha iyo hoteelada aad joogtaan baa ka mid ah diasporaha doorkooda waa cad yahay waa very clear uma baahna mugdi kuma jiro marka contributionka ay qaranka u sameeyeen diasporaha soo noqday ma aha mid la soo koobi karaan caawa halkan ka sheekayn karna maaha aad baad u mahadsantihiin barnaamijkeenii galabtaan halkan isugu nimaadnay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waxaan u mahadcelinayaa martida sharafta leh ee barnaamijka nagala soo qayb galay xildhibaan professor maxamed cumar dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka soomaaliyeed mansabyo kala duwanna dalkan kasoo qabtay aad buu u mahadsan yahay waxaan kaloo mahadcelinayaa afhayeenka maamulka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalale oo runaantii isna waqtigiisaan uga mahadcelinayo أستاذ عبد الله محمد آدم وقدوميها قربجوجة الصوماليات دلك دبوا صلابانية وحسوا كلهم هاد عليا الأستاذ نوراني ومركب برامج كان قال قريب قليا محمد نور علي نوراني قويان الصوماليات واحد بدنا كسر شقية الرضا برشاد الريدكا ورنتي أصلا وقتي سقالي ما أنت هالكان نقوله ذاك وحنسيدو كله أدوكم هاد عليا لأنتون برنامج كان وصلنا لهن دليرة الصوماليات قروح ده بدن هالكان وليلي قبل بقى هالكان ما أنت نقول سجنا وواحد بدن وتلوين ديبي يجونا حكمة أقوم بدن كفايدي مرتدى هالكان النوفدسي برنامج كي ونجينتا وحن مركز يدير رجينينا معلم وناكسن هبه وناكسن كل تدم بوحي سله برنامج متكن وكلا أنتم كل مدونا نبتقليو